maanta waa maalinta hooyooyinka waxaan xuseynaa maalinta hooyooyinka waxaan imaanay isbitaalka Mandera maamooyinkaan u imaanay zawaadi aan u keenay ilmihii zawaadi aan u keenay maamooyinka zawaadi aan u keenay waxaan tusaynaa inay ay dad muhiim yihiin maamooyinka inay dad muhiim yihiin aan tusaynaa maamooyinka adduunka dhan ayaa la xusaya anagaana waxaan ka imaanay Mandera County Government maanta waxaa waay wasiiriyaashii socda PS-yaashii socda wixii magaalada ka shaqeynaya dhan oo Mandera County ka shaqeynaya socda waxaana ku mahad u celinayaa maxaa la Ministry of Health si fiican inoo soo dhaweeyeen noo diyaariyeen shaqo fiican ay hayaan ayagana marka maasha Allah dadweynaha waxaan dhahaynaa hooyooyinka hataa guryaha joogaan maanta ha la xuso nin walba hooyadiis zawaadi ha u geeyo nin walba hooyadiis ha sharfo maanta ha la xishmeeyo maamooyinka maanta ha laga faraxsiiyo kii meel la geyn kara ha la geeyo tii oo wax loo gadi kara ha loo gado maamo muhiimkeeda maanta intusaynaa maamooyinka madaxay noo saaran yihiin waa mahadsantiin waa maalin weyn oo sharaf leh waa maalin qiimo leh oo maaragtay dadkii hooyooyinkii maalin hooyooyina waaye maalin hooyooyinka waxaa soo booqday dowladdayna countiga wasiirinta biyasyaalka hooyooyinka umalaay yaa howlalkooda loogu imaaday waxay siiyeen masaacid weyn badan oo la malayni karin wixii soo qaban qaabi ilaahay khayr ha siiyo waa wax weyn badan oo la malayni karin dadku waa la yartahay laakiin ninkii xali umalay ama shali umalay waa la weyn tahay marka ninkii waxaas wixii haysta wax ku kartay hela hadal ma qabo marka waxaan u duceynaynaa dowladda bacdigeed waxaan u duceynaa wasiirintii biyasyaalka iyo takhaatiirtii Mandera County maxaa kale Normally, Mother's Day is commemorated every second Sunday of May, and today being a Sunday, we decided to appreciate our mothers, show gratitude, and come share our time with them at Mandera Referral Hospital. So we are here to gift all the mothers, the new mothers, and show them that we value them, we value our mothers. It might be a very small show of appreciation, but this goes out to all our mothers, especially mothers in Mandera County. Without you, our families will not be stable. Without you, we will not have peace. We will not have stability, and we will not even be what we are today. So in short, mine is to appreciate all our mothers. For our religion, Mother's Day is every day is Mother's Day, but today I urge everyone to take the opportunity to appreciate their mothers. Happy Mother's Day.